waxauu safarka iyagu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. intii aanu diyaaradda saarnayn Muqdisho ilaa Kismaayo, badda ayaanu kor soconay. kilomitir u jirta halka ay isaga daraan badweynta Hindiya iyo wabiga Chuba oo ka mid ah goobaha dhif iyo naadirka ku ah dunida, waana deegaanka goob weyn.
magaaladu waa mid ku socda xawli, ganacsiguna waa isha ugu muhiimsan iyo furaha magaaladan. Waxaa ku soo badanaya goobaha ganacsiga, si gaara hoteelada. Waa magaalo dhalinyaro oo bulshadeedu kala furan tahay. Waxa ay dhalintu ku caweysaa qaaciga iyo heesihii qaraamiga ahaa. wixii ka dambeeyey 2018 dhalinyaro horumarineeda fursado ganacsi magaalada kusoo kordhisa qabata barnaamijyo horumarineed kuwaas ay ilhaanay dhalinyaradanu ka mid yihiin. Waa abaar 11-kii habeennimo ama 11-kii fiidnimo halka waxaanu joognaa damaashaadkaas. Raggu waa bay badan yihiin, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa walaal ilhaan gudoomiyaka iyaduna urur ama dhalinyaro ku dhaqdhaqaaqda dalxiiska iyo bilicda sharaf bay ii tahay. Sidee dareemaysaa adigu ilhaan? Wallaahi ma soo koobi kara dareenkayga markaan jawiyada noocana joogo. Farxaday waa sida horeba jawi barantaa. Waxaan leeyahay nabadda, isdhexgalka, isjecaylka dhalinyarada nasiib bulasho insha Allah. Aad iyo aad. Timkiina wakwaas. Thank you.
waxaan ku suganahay jasiiradda yar ee Kibora. Jasiiradda Kibora waa mid ka mid ah jasiiradaha yaryar ee magaalada Kismaayo dhexdeeda ku yaala, oo markaasi bulshadu ay u soo dalxiistagaan. Waxa saddex gees ka higo badda, hal waddo oo laga soo gala ayay leedahay, waxaana magaalada ay ku dhex taallaa. Run ahaantii waa meel yaroo aad u qurux badan, jawi degan ah. Inta badan dhalinyaradu marka ay maaragtay doonayaan inay kawantuntaan oo kaleeto, inay sawiro qurqurux badan isaga qaadaan oo kaleeto, halkan ayay yimaadaan. Baddan hadda aad u jeedaan waa badda Qoryooley weeyaan, oo waa bad yar oo iyadu goonideeda u go'an. Qoryooley baa la yidhaahdaa, geeda ayaa ku dhex yaallo sababta Qoryooley loogu bixiyey. Halkan waxaa ka xigta haddana baddii kale weeyaan oo jimbigu uu soo go'an yahay. Dhankana haddana baddii weyneyd ee Indian Ocean ayaa ka sii xigta, oo iyadu aad u qurux badan oo buluug ah. Halkan Kibora waxay kaga duwan tahay meelaha kale, waxay kaga yar duwan tahay. Biyaheedu saa'id bay buluug u yihiin, aad bayna u qurux badan yihiin, waa nadiif. Marka meel yaro aad u qurux badan, run ahaantii aadna u hawo macaan marka hawada xaggeeda loo eego. Waxay ka mid tahay jasiiradaha yaryar ee markaasi magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay hawadaas yaree macaan iyo laydhaasi baynu qaadanaynaa. Aynu isla socono, aan wada guulaysano. Waqtigan xaadirka ah xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, oo runtii ah meel aad u qurux badan, jawi degan. Waxaa ii sheegtay inaad xilliyada maskaxdu ay refreshment u baahan tahay ama aad nasiinada u baahan tahay inaad xeebta Liido Kismaayo soo aado ama xeebaha soo aado. saaxiibadeena qaaliga ah, muuqaalkii Kismaayo vlog intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan mahadcelinayaa cid walba oo markaasi gacan ka geystay, si gaara walaalkay Yaxyogaas Cabdirasaaq Gata, iyo sidoo kale walaalkay Brecho, iyo dhammaanba saaxiibadii aad muuqaalkan ku dhex arkayseen oonan magacyadooda halkan kusoo koobi karin baan u mahadcelinayaa. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan bartan aan YouTube-ka ku leenahay Ilhan Lucky Studio, oo iyagu markasta markaasi fariimaha iyo taladii tusaalaha nala garabtaan, sidoo kalena jecel muuqaalada ay jecel yihiin soo codsada, naguna dhiirigeliyay inaan muuqaalada markaasi noocan aan badino. Aad baan u salaamayaa dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan bartan YouTube-ka ku leenahay Ilhan Lucky Studio. Waa idin jeclahay, soo dhawaada, like, subscribe and share. YouTube-ka ku xidhma insha allahu tacaala vlogyo tiro badan oo qiimo badan baan soo wadnaa, hadduu allah awoodda la ka raali noqdo. Aynu wada guulaysanayaa idin leeyahay dhammaantiin. Allah.